ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday xarunta maamulka gobolka Banaadir isaga oo kormeeray xafiisyada kala duwan ee uu ku shaqeeyo maamulka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta aqalka dawladda hoose ee xamar ku soo dhaweeyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyada oo ra-iisul wasaaruhu uu kulan gaar ah la yeeshay gudoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu kula dardaarmay gudoonka sare ee gobolka Banaadir in ay dardar geliyeen howlaha ay u hayaan bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 10 Oktoobar sanadka 2022 maalin Isniin ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku yimid xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar waxaan ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale soo dhaweynta kadib ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kormeer ku tagay oo goob u istaagay dhammaan xafiisyada dawladda hoose ee Xamar asigoona u kuurgalay howlaha ka socda iyo sida loogu adeegayo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir kormeerka xafiisyada kadib ra-iisul wasaaraha wuxuu kulan la qaatay gudoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha oo maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee Xamar ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho Cabdi Axmed Star TV Muqdisho صاحب معك وداعي صاحب انترنت يا باي صاحب كيغن استعمال كيغن كفرين واو اسبوع كيسو في عايز صاحب ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معك كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 باد كشبان كرتها 5 باد كشبان كرتها 15 باد كشبان كرتها 20 باد كشبان كرتها meel kasta joogto telesom internetkeedu waa biyeeyashwan meel walba internetkaas oo kugu shaqeynaya ma sha Allah intaan halkan fadhino sax in shaha cabayno wada la isticmaal karto waa ma sax oo raaxadii ma ka baad aad iyo aad ma sax waxa doonto ku daaway